geeli 120ka halaad ahaayeen gabadhii tusmo ku mahirinay ayaan halkan gudoonsiinaya gacalkii lahaa yaan halkan madashan oo ahayd madal si weyn loo soo agaasimay ahayd mid kulmisay odayaashii waxgaradka labada carta ay ka soo kala jeedaan lamaanihii dhowaan uu carooskoodu ka dhacay magaalada Borama ee kala ah fanaaniinta caanka ah Safiya Tusmo iyo Siiyey kanaacsada Cabdillaahi Yuusuf Aare. Madashan oo ka qamsoontay dooxada Harowa ee magaalada Arabi ayaa waxaa maanta si rasmi ah fanaaniinta Safiya Tusmo loogu gudoonsiiyey 120kii geel ah ee meherkeedu uu dhowaan ku meersaday Siiyey Cabdillaahi Yuusuf Aare. Ugu horreyna waxaa madasha ka hadlay Xaaji Maxamuud Aare Miica iyo sidoo kale ciga Xuseen. Anigoo ah Maxamuud Aare Miicad ahna Cabdillaahi Yuusuf Aare adeerkii geeli 120ka halaad ahaayeen gabadhii tusmo ku mahirinay ayaan halkan gudoonsiinaya gacalkii lahaa yaan halkan gacal uu geel weyn aad iga gudootaan 120kii halaad ba halkan aan idin marinayaa imika iyagoo magacidoon idin aan waliba idin tiranayo yaa gudooni waa gudooni geeli weynad dad gudootaan waan gudoonay gacal dhalinyar iyo waayeelba saaxiibkii dhawaal oo gabadha maalintii la meherinayay inay goobjoog ka ahaa duqeydii gabadha ugu joogta meherkeedii ahaa oo maalintii yidhi codkiis fagaare aan joogay oo meher intaa leeg ka dhac waayay kow laakiin maasha ma lagu bixin doonana waan u joogi doonaa yidhi nasiib darro arrin uu yeeshay maanta ugu suuragal weeyay inuu yimaado anaana geeli bixiyay anaana isagii halkiisii ka wakiilaha waliba wakiil ugu ahaanaya waan gudoonay geelii tusmo lagu meheriyay 120kii halaad ehelkiina waan gudoonsiino oo iyagaa u gudoomay weligii gabadha u gudoomay intaa waa intaa marka koowaad waan salaamayaa hadee boqorkii iyo boqoradda waa aroos farxad badan la weeyaan aroos wax farxad badan la weeyaan soomaalida dhaqanba uma ahayn dee yacni 120 halaad oo gabadh lagu meheriyo dee dhaqanba uma ahayna waa shay cusub farxad daraadeed wey anigoo ah ciga xuseen cilmi ama kaariga degmada hare waa la talinta nabadgelyada marka yacni arrintaasi waa arrin culus oo sharaf iyo wanaag leh waanan ka gudoomaynaa waanan gudoonay dhinaca kalena waxaa goobta ka hadlay sheekh cilmi ismaaciil sheekh maxamed sheekh cilmi naxwi oo horey isku ku meheriyay lamaanahani waxaana uu goobta ka sheegay inta sida xaaji maxamuud sheegay halkan geelii Safiya Tusmo lagu meheriyey ee meherkeega ahaa 120kii geel ahaa ayaa lagu gudoomay oo lagu kala wareegay ciddii maarksa lahaydna ay sidaa u gudoontay waxaan anigu ku darayaa un Safiya Tusmo waxay ii sheegtay masaajid baa ka socda magaaladan Arabi masaajidkii ugu weynaa ee maarksa centerka ku yaalay ee mise jaamaca ahaa waa la dhisayaa dhismaha ka socda Safiya Tusmo waxay ii sheegtay 20 geela inay ugu deeqday dhismaha masaajidka oo ka mid ah 120ka waxaan leenahay ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii ku dayasho mudan waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in dhismaha masaajidka halkaa ka socdana aad ka qayb qaadato oo meherkaagii qayb ka mid a aad ku bixiso intaasaan ku daray aad iyo aad baad mahadsantihi wasalaamu calaykum waraxmatullah halka waxaan ka caddaynayaa anigoo ah maxamed ismaaciil yuusuf oo ah qabiil ahaan marka la sheegana makaleere oo makaayila inaa cabdillaahi yuusuf aare tusma maxamed 120 geela inaan dooxa rukaysan lagu gudoonsiiyey ehelkii ayaan goobjoog ka ahayn sidaasaan caddaynaynaa in 120ka loogu meheshay xay ahaayeen oo gudoonsiiyey maxamuud aare fanaaniinta caanka ah ee Safiya Tusmo oo ugu dambeyn madasha ka hadashay ayaa maanta waxaa ilaahay mahadi ah inaan joogo gurigii hooyaday
beerihii abtiyaashay abtigay maxamuud arimaad hooyadii walaalkeed oo maanta garabkayga taagan geeleygina maanta isagu gudoonsiiyay halkani waa dhulkan aanu yar ku ciyaari jiray harawa waa meel hodana oo ah meeshaan ku koray geedaha yar gadaashooda hooyaday ku aasantahay allahow naxariiste waa hoomkaygii waa wadankaygii waa xaweeyaan deegaankii abtiyaashay maanta aniga farxad iyo xasuus aan la soo koobi karin ayay ii tahay caruurnimadaydii baan xasuustaa hooyaday macaan baan xasuustaa deegaankii awowgay iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay farxadayda lama soo koobi karo geelaygii baa la ii guddoonsiiyey alxamdulilaah abtigay macaan hooyaday walaalkeeda maanta ilaahay igu simay isagoo caafimaad qaba inaanu saaka buurama ka soo wada boqollo boqolaatankii haladna gacanta iga saaray alxamdulillah ummadda soomaaliyeed fiidihan daawan doontana waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin waa markuu ugu horreysay taariikhda dhulka soomaalida 120 geela lagu meheriyo gabaad cabdirasaaq cumar macad owliyo waxada harowa ee magaalada raab geelii tusmo lagu meheriyo 120 halaad ehelkiina waan gudoonsiino oo iyagaa u gudoomay weligii gabadhaa u gudoomay intaa waa intaa marka koowaad waan salaamayaa dee boqorkii iyo boqoradda waa aroos farxad badan la weeyaan aroos farxad badan la weeyaan soomaalida dhaqanba uma ahayn dee yacni 120 halaad oo gabadh lagu meheriyo dee dhaqanba uma ahayna waa shay cusub farxad daraaddeed weey anigoo ah ciga xuseen cilmi ama kaariga degmada harawa la talinta nabadgelyada marka yacni arrintaasi waa arrin culus oo sharaf iyo wanaag leh waanan ka gudoomaynaa waanan gudoonnay dhinaca kalena waxaa goobta ka hadlay sheekh cilmi ismaaciil sheekh maxamed sheekh cilmi naxwi oo horey iskugu meheriyey lamaanahani waxaana uu goobta ka sheegay anta sida xaaji maxamuud sheegay halkan geelii safiya tusma lagu meheriyey ee meherkeega ahaa ee 120 geel ahaa ayaa lagu gudoomay oo lagu kala wareegay ciddii maarsa lahaydna ay sidaa u gudoontay waxaan anugu ku darayaa un safiya tusma waxa ii sheegtay masaajid baa ka socda magaaladan araabi masaajidkii ugu weynaa ee maarsa centerka ku yaalay mc jaamaca ahaa waa la dhisayaa dhismaha ka socda safiya tusma waxay ii sheegtay 20 geela inay ugu deeqday dhismaha masaajidka oo ka mid ah 120 waxaan leenahay ilaahay subxaana watacaala ha ka aqbalo waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii ku dayasho mudan waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in dhismaha masaajidka halkaa ka socdana aad ka qayb qaadato oo meherkaagii qayb ka mid a aad ku bixiso intaasaan ku daray aad iyo aad baad mahadsan tihi wasalaamu calaykum waraxmatullah halkan waxaan ka caddaynayaa anigoo ah maxamed ismaaciil yuusuf oo ah qabiilahan marka la sheegana makaeldheere oo makaayila inaa cabdillaahi yuusuf aare tusma maxamed 120 geela inaan dooxa rukaysan lagu gudoonsiiyey ehelkii ayaan goobjoog ka ahayn sidaasaan caddaynaynaa inay 120 loogu meesho xayi ahaayeen oo gudoonsiiyey maxamuud aare fanaanadda caanka ee safiya tusmo oo ugu dambeyn madasha ka hadashay ayaa maanta waxaa ilaahay mahadii ah inaan joogo gurigii hooyaday beerihii abtiyaashay abtigay maxamuud arimaad hooyadii walaalkeed oo maanta garabkayga taagan geelaygiina maanta isagoo gudoonsiiyey halkani waa dhulkan aanu yar ku ciyaari jiray harawa waa meel hodana oo ah meeshaan ku koray geedaha yar gadaashooda hooyaday ku aasantahay allahow naxariiste waa hoomkaygii waa wadankaygii waa xaweeyaan deegaankii abtiyaashay maanta aniga farxad iyo xasuus aan la soo koobi karin ayay ii tahay caruurnimadaydii baan xasuustaa hooyaday macaan baan xasuustaa deegaankii awowgay iyo abtiyaashay baan maanta maaragtay ku suganahay farxadayda lama soo koobi karo geelaygii baa la ii gudoonsiiyey alxamdulilaah abtigay macaan hooyaday walaalkeeda maanta ilaahay igu simay isagoo caafimaad qaba inaanu saaka buurama ka soo wada boqollo boqolaatankii haladna gacanta iga saaray alxamdulillah ummadda soomaaliyeed fiidihan daawan doontana waxaanu leenahay waad mahadsan tihiin waa markuu ugu horreysay taariikhda dhulka soomaalida 120 lagu meheriyo gabaad cabdirasaaq cumar macad owliyo waxada harowa ee magaalada raab